dhalinyaro iyo aqoonyahan ka soo jeeda gobolka Muradajaha, gaar ahaan degmooyinka 23 iyo Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa ayaa shiray qabteen. Waxay xukuumadda u hoggaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga dalbadeen in xorriyadooda dib loogu soo celiyo. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne iyo dhalinyaro kale oo la xidhan waxaana hadaladoodii kamid ahaa: anagu maanta mudane madaxweyne ka hadlimayno in cadaalad lagu xukumay, in cadaalad darro lagu xukumay, sidii maxaa ladahay loo qaaday dacwadahooga ee maxaa ladahay. Anagu waxaaso dhanba maanta kama hadlayno, kaliya option kaliya tan maanta sidanaa oo ah inaad kaa codsanayno inaad dhalinyaradaasi inaad cafido, maadaamaad awood u leedahay inaad dhalinyaradaasi adigu aad cafido oo awoodda madaxweynaha ay ku jirtay inuu dhalinyarada cafiyo. Muddada iminka sanadka aad xilka soo haysay waxaad cafiday boqolaal dada oonu inaanu TV-da ka daawano iyo in kale oo aanan TV-da ka arag, intaasoo dhanba iyagoona cidina kaa codsan ama maxaa ladhahay aanay baaqi kala duwan oo aanan TV-da ka daawan aanay kaaga iman baad mudane madaxweyne cafiday. Anaguna haddaanu nahay reer Hargeysa aanu kaa codsanna mudane madaxweyne inaad dhalinyaradaasi naga xidhan iyo sheekha maxaa ladhahay naga xidhan ee sheekha Sunne inaad intaasiba aad noo cafido. Maanta waxaanu baaq u direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oon leenay inamada xidhan muddada labada sanaa xidhna inaad mudan madaxweyneno cafido wada hadal barnay dhalinyaradii gobolka Muradajaha 23 iyo Axmed Dagax. Markaa waxaanu ka codsanaa mudan madaxweyne nimanka dhalinyarada weliba xasaskoodii ciyaalkoodiina ay joogaan ee qaarkood ay u baahan yihiin inay u shaqeeyaan inaad mudan madaxweyneno cafido inamada maanta kaga fanaajir. Waxaa maanta munaasabadan ay daaran tahay codsi iyo baaq wada socda oan u direyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo ka codsanayna dhalinyarta xidhan iyo sheekhi xaafad oo isna xidhan inuu cafis u fidiyo, iyadoo maanta aanay taagnayn in laga hadlo xukunka ku dhacay inuu dulmi ahaa iyo inuu xaq ahaa midnaba. Waxaan hadal ku soo koobaynaa madaxweyne inaad baaqayga tixgeliso oo aad nu cafiso. Maanta jeelasha Soomaaliland waxaa ku jira dad runtii culimo ah oo runtii tirsanaya tacadi iyo dhib iyo xaqdaraba inay ku xidhan yihiin iyagu tirsanaya, qaar xukunna ay ku dhaceen muddo dheer xidhan oo kuwaanu baaqa ka dirayna qaar ka gedisan ah oo iyagu xataa baarlays ah oo jeelasha dhexdooda jiifa. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiisul qudsi wuxuu ku yihi man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb, qofka weli aan leeyahay la dagaalama ha cilaansado dagaal ilaahay subxaana wa tacaala xagga ilaahay ka ahaaday. Waxaan ku leeyahay wuu u samraya aadan, waan ogay inuu nin samir badan uu yahay, wuu samraya. Mudane madaxweyne, si sharaf leh waxaan kaaga codsanaynaa baaqaygaas inaad naga aqbashid oo aad noo sii diisid. Maanta adiga keliyaatun baa awood u leh inaad soo diisid oo digreeta madaxweyne aad tiraadid waan cafiyey. Wasalaamu calaykum. Cafis hore u baxay baa jira oo na layidhi madaxweynihii baa cafiyey dhalinyartii. Madaxweyne waanu faraxnay, caruur bay ka tageen, xaasas bay ka tageen, arday bay ka tageen, annagoo faraxsan oo dadkii ay damashaadayaano ina walba uu leeyahay aabbahaba lagu soo deynaya oo nin walba isleeyay adeerka ay abtigaaba soo baxaya ayaa haddana muddo kadib aan maqalnay inay xidhan yihiin. Waa muddo 3 bilood baa kasoo wareegtay. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa cafiskaas dhaqdhaqaaqiisa uu noo muuqday ee jira dhammaystir oo ka dhabee madaxweyne. Ka dhacday isaga bilgubidla ku dhacday oo ah qiso dareen leh oo tanan anagu maanta u taagannahay tu lamid ah. Wuxuu yidhi anigoo safar ka imiday oo Itoobiya ku soo dhaawacmay oo ka soo lugeeyey Herar ayaan u soo lugeeyey buri Bilgubadle, anigoo dhaawac ah oo aan socon karayn oo laba nin oo u dhashay deegaankuna ay sideen ayaan Bilgubadle u soo lugeeyey buri gamada degin, anigoo dhaawac iyo gaajo iyo luun isku kay darsamay ayaa Bilgubadle ardaa la soo dul jiifiyey buri. Ardaaga waxaa lahaa islaamnimka inay ahayd ay isu inoo sheegay Jamaad Ismaaciil odaygii cagad dablaa ee walaalahay. Dabeetana Jamaad Ismaaciil baa ardaygeedi la soo dul jiifiyey buuri, ugu yaraan 5 cisho af waxba maan gelin buuri, anoo gaajadii iyo dhaawacii isugu kay darsamay ayaa ardayga Jamaad Ismaaciil soo dul jiifsaday buuri. Dabeetana anoo isla talo ma dhaawacaad u dhiman doontaa mise gaajadaad u dhiman doontaa, uu kala soo qaxay uu Hargeysa uga keenay oo xabada roodhida 8 ciyaal le isla u qaybi ayaa layidhi Muuse Biixi ayaa ardaygaaga dul jiifa oo gaajo iyo dhaawac bay isula dul jiifa. Dabeetana waxaan ku yidhi bay tiri ciyaalkii aan ku yidhi 8 ciyaal ahaayeen markaa lahaa jabkan roodhidaan dii googoynaya iyo waxaan isu qiimeeyey bay tiri ninkaa dhaawac iyo gaajada la dul jiifa ardaagayga iyo maad siisa. Ciyaalkaygii baan ku yidhi bay tiri abtigiin baa Hargeysa ka imanayo idin keenaya roodhiye ordo kaga hortaga gaari malaa imanaya markaasoo Hargeysa ka imanayay. Dabeetana gaarigii bay ku wada yaaceen bay tiri
gaajo iyo luunka ay dirtiibay gaariga argiisa ka imanay wada yaa cambeetir deetana musabbiixan habaddi roodidaa 8 ciyaal ka qadiyay ee ka gaajoonay ee aan ila xalay waxba ka siinin ayaan isaga ku qabtabay tiron afku gili waxaan uga socdaa mudan madaxweyne islaantaas habaddi roodidaa 8 ciyaal kaaga qadisay ee habeenka 8 ciyaal door bidayna gaajo ku siixiso ee adiga ku siisa ayaa ciyaalkeed xirin in marka culimada la xiro inta badan cid ka hadasho ma jiro culimadii dhigooda kama hadlaan hadii maanta abwaan la xiri lahaa waad ogeydeen abwaanadii inta xiran yihiin inta laga qayliyo waad ogtay fanaan hadii la xiro mudane madaxweyne inta laga qayliyo waad ogtay laakiin dadkii culimada ahaa ee ahlu sharafka ahaa marka la xiro mudane madaxweyne cid ka hadasho ma jirto waxaanu ka codsanaynaa adiga oo uu sheekhaagi yahay anaga oo uu sheekhaagi yahay culimadii xaafada dhalinyaradii xaafada aqoonyahankii iyo dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo Sheekh Aadan Sunne iyo culimadaasiba ka xidhan yihiin waxay ka codsanayaan mudane madaxweyne inaad cafis ku soo fidiso.